aan ku bilownay saddex xaruur oo laba mataano ay yihiin ayaa toddobaadkan gudihiisa la sheegay inay gaajo darteed ugu geeriyoodeen xero barakacyaal ah oo ku taala duleedka magaalada muqdisho ehelada caruurtan ayaa v o a da u sheegay in caruurtani ayeydood oo daryeela jirtay ayay ku geeriyootay qaraxii dhawaan ka dhacay x control af gooye wariyaha v o a xasan kaasi cabdiraxmaan kuyste ayaa booqday maanta xerada barakacyaasha warbixintanna goorlowid noo soo diray caruurta geeriyootay oo hooyadood ay naafo tahay ayaa waxaa markii hore nolol maalmeedkooda dabari jirtay ayeydood oo ku geeriyootay qaraxii 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay ka dhacay isgoyska x control ee magaalada muqdisho saxiye xasan waxa ay habaryar u tahay caruurta geeriyootay waxaana ay v o a uga warantay qaabka ay caruurta u geeriyoodeen caruurta dhimatay saddex waaye baahiyeena u dhinteen ayeydooda u shaqayni jirtay ayeydaa ka tuugsani jirtay x control meesha qaraxii maalintii sartida dhacay ayay ku dhimatay habartana waa iska xanuunsaneed nabaraa ku yaala qaliinaa lagu sameeyey habar ilaa iyo hadda way iska dhibaateysayiin waa iska baahan yihiin nocaaheedo hadda rafaad iyo silaca kaamkaaneetii ku haysto qofta nabarka hadda kalabakaniina qalajiye ee waxaad taxtaa beelaasan tahay ninkeedana mar hore soo aado dhuuntii eeba aheed nocaaheedo waa la iska rafaadsan yahay sidoo kale saciid cabdi oo horjooga ka ah kaamka calafsiga si dhowna ula socda xaaladda qoyska barakacayaasha ay caruurtu ka geeriyoodeen ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen ciyaalkan waxa ay gabadhu haysatay saddex ilmood laba mataano ah iyo hal ilmo oo kale saddexdaasay ahaayeen ciyaalkan toddobaadkan gudihiisay dhinteen toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyena waxaa dhintay ayeydood gabadha ilmaha dhashay waa naafo waa gabar xanuunsan marka waxaa usoo shaqayn jiray reerka ayeydood ayeydood marka waxay ku dhimatay qaraxii ka dhacay x controle ayay ku dhimatay ayeydood halka ayeydood markay ku dhimatay dadkiina dad iscaawinaya aysan ahayn dad iska barakacayaala oo hadda bilahan dambena sii liito oo rafaadsan ay yihiin gabadhi waxay weyday wax wax u doona iyo wax wax u keena way weyday waxay marka hore ahaayeen ayada ayeydeed gabadha hooyadeed iyo gabadhaan ilmuhu ka dhinteen iyo saddexdaa ilmood ragba ma weyn intaasay ahaayeen hooyo hadday dhimatay waxaa soo haray gabadhii naafada ahayd iyo saddexdii ilmood ilmihii marka wax wax siiyey waayeen jalbay waayeen cunay waayeen caanay waayeen cabitaan bay waayeen ilmihii marka saasay labadii mataamahayd ku dhinteen oo hal sano iyo weliba bar meelahaas hal sano iyo wax jiray saasay ku dhinteen labadii ilmood ee mataanahayd gaajay u dhinteen labadaa ilmood haddana waxaa ku xigay ku shan bilood joogay oo ka yaraa ayaa isagana loo waayay caanihii iyo wixii la siin lahaa iyo hooyadiio iyadana waxba aan cunayn asagana gaajadiibu oga daba dhintay ma ahan caruurtan saddexda ah oo keliya barakacyaasha toddobaadkii aynu ka soo gudubnay siyaabo kala duwan ugu geeriyooday kaamka calafsuga sida uu mar kale ku waramayo saciid cabdi oo dhanka kalena ka dayriyay xaaladda barakacyaasha kaamkaasi ku sugan santarkan calafsuge oo ugu yaraan waxaa ku dhintay labo meel ah iyo hal meela saddex iyo saddexdan hadda baahiba u dhimatay lixdaasaa dhimatay toddobaadkan gudihiisii soofurula toddobaadkii hore waxaa dhintay labo oo qaraxi bay ku dhinteen toddobaadkan gudihiisina waxaa dhintay hal ruux oo weyn iyo saddexdan oo gaajo u dhimatay ayaga marka saddexdaa ilmood iyagu baahi bay u dhinteen hadda waxaaba halis ku jiro oo serios ah oo cid wax siinaysa aysan jirin hooyadii keligeed soo hadhay oo ayaduna naafo ah oo curyaan ah oo gurigii isku hor fadhiyo marka waxa weeye meeshaa dhibaato badan baa ka jirta baahi badan baa ka jirta mushkulad badan baa ka jirta waxaa dhex yaala haddana santarkii nin dhaawac ah oo gacan ka jaban oo madaxa biro firiga ay ka galeen oo asagana maalinkii qarixi ku dhacay oo asagana reerkiisa u shaqaysanay isagiina santarkiibu dhex yaala ilmihii waxa weeye 11 ilmood ilmihii way isoo kor fadhiyaan hooyadii way kor fadhidaa wax wax siinaya ma leh wax daawo u keeni ma leh wax usoo gurman ma leh markii hore waxaa la geeyey isbitaalka madiino xoogaa duuduubitaan baa lagu sameeyey waa lasoo bixiyey isbitaal kaleetaa xoogaha dadka yacni maaragta ee wax u aruuriyeen xoogaa daawooyin iyo waxbaa laga siiyey markii dambe gurigiisi baa la geeyey gurigiisi wax ooga daba tegi ma jiraasna gurigii uu yaallaa ugu dambayntii kaamka barakacyaasha ee calafsuge oo ansaakay booqday ayaa waxaa ku sugan barakacyaal tiradoodu gaarayso 500 oo qoys kuwaasoy haraysay duruufo adag oo dhinaca nolosha ah waxaana dadkaasi la ildaran yihiin wax la-aan baahsan oo ay ka mid tahay biyola-aan iyo hoyxumi halkaasi ka jirta maalin kasto waxaa laga yaabaa inay idaacadaha iyo telefishinada ay tusaan
من مدحة وبوقنا يا بركة عياشة ومدهم مقالة سي مقدشو لكن انت بدن وحي بدن ده هاي ان افرتو غفية مركاسي للروين لسكو سورو كلية ان وحل السيو كديمنا لقصو روغال عليو كديمنا عالم كلاتوسو ان وحلو قبتاي بس ما اقتها العق ادي اكفر بدن وكب بدن ملايين دولار ان اي عالم كوكو بحيو ان دادكا سي قحوتيقا لعاويو لكن العق تاسي آخر كدن بقى قشو ضد أن جاوبك ضد أن مناسب هو هيل قارهان ضد كتسن دولة الصومالية ضد كان سوء عربية السوق حياة انتو ضد بضم وحيك السوق حان قبل كاسي الشبه لده هو سي كل جن مجالنا مقدشو أيضا نصوم أي أطاعي بقيمها مريكا كعداد اسكا أورو كارك سيد الشعب أي ساران شعب كاسيد وكلي أي صوم وها انت بضم إني كسو بحصدان أيضا نميلها أي قعنتكو هيان انت بضم أي سنون نوال كجرين لكن أي نواد كجرتو أكليا ما ها مركيو هرسي داد قاجاو الانتان مقدشو روكي سنة ودن بيسي أي ديمان أيين لكن كواني وكوا موغودة أي لنين صوبان ديغاي أو إذا عدو أي كوب وغدين قريو هودة أكليا قالادا أما يو إنكا يو قدامادا ميدو يورب إيو ديقاها أي بحيان أودان انت بدان وحيقو تلقالي داد كاللو يقانو أي دي بيغا أو لغسو قابيي internal displacement بيبو معنى داد كاكو قحاي قدها gudaha wadankooda ku barakacay ayaa loola jeedaa lacag aad iyo aad u farabadan ayaa ku baxda waliba hay'ado dhamm ayaa xil saaran oo maalin kasta lacagaha keena dalka ee koona inta badan aan guriyo loo dhisin iska daa guriyo loo dhisee oo shadaha qaar ee roobka iyo dhaxanta iyo qabowga iyo kulaylka ay kaga dugudaan ayaysan helin baqarkood saddexda degmo ay u badan yihiin dadkaasi soo qaxaya waa degmooyinka Daynile Garisbaale iyo Kaxda wana kuwa saaran oo ku dhigan gobolkaasi shabeelada hoose muawinada dadkaasi la siiyo ayaa inta badan waxa jeebka u gashaa dadka horjoogayaasha waa kaamamka qarkood dadka loo soo diibay ee dawladda ka tirsan iyo kuwa aan la garaneynin waxa ay yihiin oo mar walba dadkaasi xoolahooda u bedela lacag ama lagu arko muawinadii dadkaasi loogu talagalay oo suuqa taala ma ogamiya in xaraantu ay tahay waxyaabaha aad iyo aad ku daran xaraantu la isii kala xun tahay oo dadkaani masaakiinta ah waxa loogu talagalay qofki ka cuna hadana uu gaajo u dhinto in Ilaahay subhaanahu wa ta'aala aakhiru ku soo joojin doono kuna su'aali doono waxa uu cuntay waxa jiray nin ka shaqeeya hay'adaha magaalada Muqdisho waa sheeko ay idin sheegayo waa dhacdo dhowr 10 sano ka hor dhacday magaalada Muqdisho wuxuu ahaa nin ka maamulo ka ah hay'ad kamid ah hay'adaha aad iyo aad ayuu taajiray lacagtiisi ayaa kala badatay laakiin lacagtaasi ma aheyn xoolo uu shaqaystay wax xoolihii dadka lagu soo diibay laakiin aakhirkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku tusiyay gurigiisa gaar ahaan ilmihiisa oo waxa la arkay qaarkood isku hawoonayaan ama isdamcayaan ninkaasi wiil iyo gabar uu dhalay ayaa la kala celin waayay oo markii uu odaga guriga uu ka tagaba isku hawooda iyadoona markii dambe markii la ogaaday la kala fogaayay oo la kala geeyay labo wadan oo aad iyo aad u kala laadheer kadibna isii soo raadsadeen maadaama ay yihiin dad lacag leh oo qoyskoodu lacag u leeyahay shakadani waa shakadaba dad badan ay haatan degaysanayo waxa laga yaabaa inay maqleen ama ay yaqaanaan ma qofkay ku dhacday inkastoo ayna sheegayn in qofka magaciisa wanin caana una shaqayn jiray hay'adaha laakiin markii dambe ka toobad keenay culumada ayuu u tagay oo wuxuu ugu weydiiyey cudurka haysta iyo sababta ilmihiisa ay isku waawoonayaan isagoona loo sheegay markii dambe inuu iskaga dhaxbaxo xoolahaani uu ku subi xaraanta oo dhagabi ahaantaadba markii dambena uu ka baxay oo xoolihii oo dhan u qaybiyey oona dadkii uu ka qaatay markii hore ama loogu diibay u celiyey iyadoona sheekadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho wiilkiina Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo gabadhiiba ay noqdeen dad isku naceb oo aan isku hawoonin xaraanta ayaa markii hore isku keentay qofka xaraanta cunana iska daa meel kale qoyskiisa ayaa laga tusaa u dhacdooyin badan adiga ay daawanaya waad maqashay waana aragtay arurtani gaajada u dhimanayso ma ahan wax dheedheel ah xuluhoodii dad baa guriyo ka dhisanaya saacadan ay la hadlayo magaaladaasi Muqdisho aakhiro dadkaasi waxa la weydiinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta dawladda ku wada jirto oo dhan waa ina gaaray fariintani lagu faafiyay barta ugu afka dheer idaacadaha Soomaalida ee VOA-da isma ogtahay de wasiir dhan inuu jiro dawladda ka tirsan oo la yiraahdo wasiirka gargaarka oo loogu talagalay inuu caawiyo dadka dhibaatooyinka iyo musiibooyinka iyo waxyaabahaasi ay ku habsadeen laakiin musuqmaasuqa Soomaaliya ayaa ciidaasi ka badan
dad badan ayaa isweydiiya maxay Soomaaliya kaalinta koowaad u gashaa sanad walba musuqmaasuqa markii loo eego ma ogtahay saddexdii sane u dambeysay madaxweynahan uu joogay in Soomaaliya kaalinta koowaad ee ka gashay musuqmaasuqa adduunka oo dhan madaxweynaha waxaan leenahay sheekadani haddaad ogtahay fatilka musiibatun haddaad ogeenna falmusiibatu acdamu wa maxamed alfa salaamu llaahi calaykum